saaxiib la noqo murugada. Murugadu waa qayb ka mid ah nolosha. Ma joojin kartid xaaladda iyo qaabka ay kugu imaanayso noloshu, laakiin waad maarayn kartaa. Dadku badanaa waxay ka murugadaan sababta ay u dareemaan murugta, laakiin haddaad aqbasho oo saaxiib aad la noqotid, way kuu fududaanaysaa in aad xallisid. U sheeg naftaada. Markii aad naftaada u sheegtid oo aad sharaxdid dhibka ku haysta, aadna qortid, waxaad ogaan kartaa markaas tillaabooyinka ugu wanaagsan ee aad qaadi karto si aad u xallisid walwalkii aad qabtay. Kuleyl badanaa sida aan u sugno cuntada kuleyl ilaa ay ka qaboobayso si aynan u gumanin. Waxaa sidoo kale ku soo maraya noloshaada xaalado qaar ama dhibaatooyin keeni kara inaad ka xanaaqdo. Markaas oo kale waxaa muhiim ah ama wanaagsan in aad sugtid ilaa arrintaas ay ka degayso ama ay ka qaboobayso. Dhibaatooyinka qaar uma baahna oo kaliya in isla markaas aad ka hortagtid, laakiin waxay u baahan yihiin in aad waqti siisid oo aad sugtid ilaa inta ay ka degayso arrintu. Haddii kale adiga oo kulul iyo arrinta oo kacsan ayaa isla qarxaya. Marka aad ka dhigto wax aan macno lahayn dhibka, wuxuu isu beddelaa mid awood badan aan lahayn, raad weyna kugu yeelan. Buunbuuninta iyo cabashada badan waa shidaalka dhibka sida ugu sii badan lahaa. Sababtoo ah haddii aad dabaxaya iska dayso, isaga ugu dambeyntii iska damaya. Laakiin haddii aad gaas ku sii shubto, waa sii holcaya oo cirka ayuu gaaraya. Dhibkuna sidaas buu ka dhigan yahay. Haddii wax inagu dhaca dhib aan u aragno, sida inaan qaylino, walwalno, boodboodno, adeegsano erayadan sida alla ba'ayay, hoogayay iyo wax la mid ah, dhibku waa kaaga sii daraya, farxadduna way kaa sii fogaanaysaa. Muhiimad ha siinin. Haddaad soo gasho meel aad u qurux badan oo ay yaalaan wax walba aad jeceshahay, kadibna ay ku muddo qodax yar, aadna maanta oo dhan ku mashquulshid qodaxdaas ku mudday, waxaad iloobaysaa inaad ku raaxaysato quruxdaas. Nolosha qofkuna waa sidaas oo kale. Haddii maanta oo dhan aad ku mashquulshid oo muhiimad saartid dhibaatada yar ee ku soo gaartay, waxaad ahaanaysaa qof murugaysan. Haddaba muhiimad badan ha siinin dhibaatada yarka ah ee aad kala kulmaysa noloshaada si aysan kugu ilowsin farxaddaada. Raadi xalka. Duruufta iyo dhibka ku haysta ha ka dhigan cudurdaar ee kac oo meesha ka kac. Waad ka awood badan tahay dhammaan dhibka ku haysta, waadna ka khatarsan tahay dhibka ku haysta. Ogow in dhibaato walba ay leedahay xal. Raadi xalka kuna dhaqaaq samayntiisa. Sidoo kale isku day in aad la wadaagtid asxaabtaada. Taas waxay kugu suurtagelinaysaa in aad hesho xal badan oo kaa maqnaa. Noolow maanta. Maanta waxaad ka mid noqotay liiska dadka loogu talagalay inay soo nabad kacaan, naftana lagu soo celiyo. Dheh alxamdulillaah. Nolosha oo dhan waa maanta. Hadda xilligan aad nooshahay, xilligan aad muuqaalkayga daawanaysid. Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi, haddii aad wabarisatid ha sugin galabtii, haddii aad galabaysatidna ha sugin subaxdii. Maanta aad joogtid ku noolow saacadaha yar, waayo waxaa kuu qarsoon sirta jiristaada. Maanta waa xaqiiqo jirta. Haddii aan rabno inaan si fiican u noolaano, waa inaan ilownaa shalay iyo berri, waayo waxay inaga mashquulinayaan wixii aynu qabsan lahayn maanta. Haddii aad maanta oo dhan ka murugoonaysid wixii tagay ama aad ka fikirayso waxa soo socda, lagama yaabo inaad hesho farxad. Ma bedeli kartid wixii tagay, awoodna uma lihid inaad garatid waxa soo socda. Marka maxaad u murugoon ama aad u walwalin? Maanta waxaad haysataa fursad. Mar dambena ha dayacin jaaniskaaga. Ka faa'iidayso waqtiga aad joogto. Qaado warqad oo qorshe daqiiqad kasta meesha aad ku luminayso. Waqtigu waa sida seefta, goy inta uusan ku goyn. Jaanis ayaad haysataa. Ogow weli waad nooshahay. Maanta waxaan ku dadaalayaa sida u noqon lahaa muslim wanaagsan. Salaada ayaan waqtigeeda ku tukanayaa, quraanka ayaan akhrinayaa, xuska Alle ayaan badinayaa. Maanta waan farxi doonaa. Farxad waxay ka timaadaa nafta gudaheeda. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaan maskaxdayda nadiifiyo. Waxaan baran doonaa wax waxtar leh. Waxaan akhrin doonaa maado cusub. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan u fahmi lahaa. Maanta ayaan daryeeli doonaa jirkayga. Waan quudin doonaa oo nafaqayn doonaa. Mana dhibi doono, mana dayici doono. Maanta 3 qof ayaan ka farxinayaa oo wanaag ayaan u samaynayaa, umana sheegi doono. Maanta waa la jeclaan doonaa oo waxaan ku hadli doonaa hadal wanaagsan. Waxaan ula dhaqmi doonaa si edeb leh oo deeqsinimo leh. Waxaan dadka siin doonaa ammaantayda oo qofna eedayn maayo ama cidna uma raadinayo qaradaadka. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaan noolaado hadda, xilligan oo kaliya. Maanta waxaan ka fogaan doonaa cabsida, gaar ahaan cabsida farxad la'aanta. Waana ku raaxaysan doonaa wax kasta oo qurux badan.